waayeelka kelenin garboodka ee beesha garxajis ee shirkan qabtay waa uga mahadnaqaynaa shir waqtigeedii jooga oo ishintiisii jooga oo Soomaaliland u baahan tahay baa qabateen aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa dadka kale ee aan ka mid ahay ee beelaha Soomaaliland ee meel kasta ka yimi iyagana waa u mahadnaqaya waxaan leeyahay waqtiga Soomaaliland joogto qof wal oo jira waa garanayay oo wax garada rag iyo dumar waa garanayay adayga waqtigu leeyahay ee siyaasaddu leedahay waxaan leeyahay intaanan ka bixin suldaankii shalay geeriyooday suldaan axmed xaaji xuseen afyare waxaan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo shirka iyo beesha Soomaaliland oo dhan ee uu ka baxay waxaan u dirayaa tacsi waxaan leeyahay ilaahay naxariistii jannaha siiyo jamaceennaana ha ugu naxariisto waxaan iyadana tacsi u dirayaa habeen saddexaad shil ka dhacay degmada darar weyne nin lagu dilay oo ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ka dhinteena naxariista jannaal ha siiyo kuwa ku dhaawacanina ilaahay ha ka kiciyo ha u booga dhayo dadkana waxaan ku waaninayaa ciddii wax qabtaa hays xakamayso nabadgelyadana ha adkayso ayaan iyana ku guubaaminaya waxaan leeyahay qodobadii ka soo baxay shirkan beelweynta garxajis ee dal wanaajiyay siday u dhan yihiin waxaan u qaadanay sida ay u soo jeediyeen baan u qaadanay duuduu baanu ku liqnay waxaan markhaati ka ahay waxgaradka Soomaaliland salaadiinta Soomaaliland culimada Soomaaliland ganacsatada Soomaaliland shirgudoonka golayaasha weliba golaha baarlamaanka waxaan markhaati ka ahay in intaba madaxweynuhu ganafka ku dhuftay oo u soo fadhiisan waayey oo ay taladiisa uu ka goostay baar markhaati ka ahay sidaa darteed waqtigaa adag ee dhacay waxaan leeyahay waa aayidsanahay mar labaad iyo mar saddexaad beesha habar jeclo oo halka ka rag ka hadlay oo beesha aanu walaalaha nahay ee awalay sheegeen oo ay sheegeen inaanu ahayn tala wadaag waqtigii muuse biixi la saarayay waxaan leeyahay waanu idin eegaynay oo idinkama eegayn hadal quraaha inaa xadhi ku xidhaan baanu idinka eegaynay waa ka xunahay waxa uu samaynayo fartaanu dhexda ka qaniinay khalad weeye khaladka uu ku jiro waa kii Soomaaliland isu joojin weydo haddii Soomaaliland tala wadaaga iyo isu tanaasilka iyo wax kala qaadashada iyo ismaqalka iyo isu guuraynta intii aynu ku soo caana maalaynu lahaynba dowladda jirta intaba way ka tallaabsatay kuwa la shaqaynayaana way ka tallaabsadeen isaguna wuu ka tallaabsaday go'aankii loogu kordhiyey muuse biixi ee uu Saleebaan maxamuud aadan iyo guddidiisu golihiisu u kordhiyey ee labada sano ahaa iyo tii ay ku kororsadeenna waa ka soo horjeedna waan ceebaynayaa tala aan laga fiirsan oo murtiyaysnayn oo loo dhammayn oo cidna la dhegaysan oo digtaytarnimo ah oo aynaan hore warag baa golahaasu gaadhay Saleebaan maxamuud aadan iyo guddidiisana waa ceebaynayaa waa ka soo horjeednaa waxaan idin leeyahay haddaanu niri idin niri waa sax baa tihiin haddaanu idinina go'aamadaanu idinku raacnay haddaanu idin garab taagannahay dulqaadkii iyo raganimadii iyo waayeelnimadii iyo taladii ah horena u lahaydeen laydinku yiqiinay baa qaadanaysaan mar walba waxaana leeyahay dadka daafaha caalamka jooga ee cadhaysan
beesha garxajis ee rag iyo dumar bale go'aanka waanu qaadanay idinkuna nala taageera oo go'aanka shirka taageera taas aan ku soo gaabinayaa wabillahi tawfiiq.